السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابتا انت نغو عصب مركو هرو وحان إذن كربا إنا سبسكرايب كسارتان شير جريسان جنبلا الكفروتان سؤالها آد خبتان إسوي ديسان دبعان تاسو حقيقي تهي دير قلين إنا هرو سعون وموضوعي آدي آد أمهم بدن آن سو قلين ما انت بحان لما يسترينا هدي على إدمو ودركي هوري آن وصو هذلنا سايفلس سايفلس دبعان وحياباها كينو قيبها أكل بحو استيجيس كاسي دمان هوري هيا وصو هذلنا دبعان سايفلس كينو كمي دي هاي إن عذر ذا قفك بنا آدن كآدي آد أغدها إن عذرك سامية قيبة بدن أو جيركي سكمد إن قفك عذرك كقادي كرو إن سكشوال كونتاكت أما قلمة إن ديك سيقالة دلوغشو أو بكتيري ذا سايفلسكو إيه سامية سمرك هورو أو سنلوغين إن شوبتان كيسا علاد بينا كيني كرتو إن هو يدو أي كجود بين كرتو عنو جيدا أيضو أورك الله مرك إيه عورك وكجر عنوغا لما أنا وحيا بحاس إن السبب كان سيفوضو إن سايفلس أما بكتيري دو لووكا لقاعدو ما أنت وحندو الستاجينا لبضي قيبو دو كهر سناي استيجيس كو أمرا هالك هوري عن وصو هادان بريمري استيج إيو سكندر استيج وانت وحندو الستاجي دونا ليتنت استيج إيو ترسل استيج هادبا ليتنت استيج محويا ليتنت استيج وا استيج كا سدحات خوفك مركو وكسو قدبو secondary stage ayuu develop gareeyaa clinical signs and symptoms ka qofku dabcan lagu ma arkaayo wax calaamado lagu fahmi karo ma lahan stage kan balse waxa la ogaan karaa kaliya in serological test ama medical lab markii loo sameeyo baaritaana xagga sheebaarka loo sameeyo in la ogaan karo in still well bacteriadu ay active ay tahay ama blood circulation ay ku jirto ama serum ku ay dabcan lagu ogaan karo stage kan إن دبعاً قفكو مهم تاه إن لغا داوي هادان استيج كان لداويرن السايفلس وحي أسي قد بنيسا استيج كي دبعاً ودن بي تاسو قادن كرتو مدة صدن سنة دبعاً استيج كان استيج دا كان وحي ودن بيها قفكا سيريولوجيكال تيست إن لغو فهمه معنية أما بارتان لابك إن لغو فهمه كلينيكال ساينس أن سامتومس سوى موقنا يجيركيسا سيدي سكندري أها إن نبربادن إكسو موقدان حاجة جنتاليسكا أما نبركو يال إنه سو موغدان سياس اللغو مقرتو على مدى دبعان ملهان واح لغو فاهمكا رغفكو على غيابا ويد لوسين إنه سكو أركو هو عاجس بدن إيو مدى حنون بدن إيو مرق حنون إنه سكو أركو لكن خوفكان سيدي عاو بريمير استيجكا إي سكندري لو ما فاهمكا رغو استيجكا تارشاري وا استيجكا أغودن بيهيو أو سايفلس خوفكا بروغريشن وسي مرايو وان مركو كسو قد بريمري secondary oo kasoo gudbo latent oo kasoo gudbo wuxuu u gudbaa stage ka afraad marka uu kasoo gudbo latent stage uu u soo gudbo tertiary wuxuu qaadan kartaa muddo 3 ilaa 30 sano u dhaxeeyso dabcan primary stage secondary stage iyo dabcan primary stage secondary latent duration kooda iyo isugeyntooda 2 sano ee in ku dhaw ayay noqonaysaa balse marka uu qofku kasoo gudbo latent wuxuu u soo gudbaa tertiary tertiary wuxuu soconaa in qofkan uu sido muddo 30 sano ah in jirkiisu uu ku jiro haduu san care fiican ama daryeel ama daawo fiican u haysanin waxaa dhici karta inuu qofkaas u dhigo oo urinto muxuu uu saameeyaa marka dhinacyada uu saameeyo oo tertiary waxa ugu horeeya internal organs ka qaybaha kala duwan ee xubnaha jirka bani'aadamka ayaa ugu muhiimsan meelaha uu saameeyay waxa ugu horeeya intervascularka haartiga dhamaan xididada wadnaha waxa laga yaabaa inay aad u saameeyso bakteeriyada oo ku dhacdo dilatation waxa loo yaqaan cardiac aorta xididka ugu weyn ee wadnaha ayaa waxa ku dhacay enlargement inuu weynaado in dhiig filan uu san gudbin karin in dhixdiisa ay plaque oo ku sameysmaa dabcan infection ay saameeyso xididdi wadnaha waxa kale oo saameysa nerve systemka bakteeriyadu waxay isku dayaysaa inay ka gudubto blood brain barrierska qaybaha kala duwan ee maskaxda ee waxay isku dayaysaa in bakteeriyada ay ka gudubto infection-keedana toos u saameeyo maskaxda sidoo kale waxay kale ay saameynaysaa vertebral column-ka ama laf dhabarta qofka bani'aadamka taasoo ay saameynayso gudaha cerebral spinal fluid-ka dhacaanka oo ku dhex jiro vertebral column-ka hadii infection-ka meelahaas uu gaaro vertebral column-ka gudaheeda dhammaan qaybaha kala duwan ee vertebral column-ka iyadana waxaa ku dhacaya degenerative qaasatan dorsal column column-ka dhinaca dorsalka xigo ayaa wuxuu noqonayaa inuu burbur uu ku dhaco ee jajabto laf dhabarti
cerebral spinal fluid kina ee bakteriyada ay saameyso. Waxaa kaloo lagu arkaa qofka calaamada aad u tiro badan ayaa lagu arkaa oo neurological science ah, in qofka hilmaamkiisu uu bato, dementia ay ku dhacdo, in qofkan dabcan lagu arko hydrocephalus, madaxiisu aad u weynaado dabcan, in qofkan lagu arko weight loss badan, miisaankiisu aad u sii yaraanayo, muscle weakness muruqiisa oo aad u daciifaya ama tabar badan aan haynin, dabcan qofkan ma sameyni karo waxa loo yaqaano movement badan ama dhaqdhaqaaq ama socod badan. Waxaa soo developed garoowaya calaamadaha loo yaqaano hypotonia, in coordination uusan jirin qeybaha kore ee jirkiisa sida gacmaha iyo lugaha qeybaha hoose. Dabcan wuxuu isku arkaa in qofkan reflection uu sameyn karin, gacmihii movement badan uu sameyn karin, muruqihii awood badan ay isku jirin. Qeybaha hoose sidoo kale waxaa lagu arkaa calaamad loo yaqaan stage gait, oo ah in qofka marka uu nuuxsado, tallaabo uu qaado, uusan soo laabi karin lugta. Waxaa kaloo lagu arkaa ataxia, calaamad loo yaqaano oo ah qofka in jirkiisa dhan uu noqdo jir baaba'san, muscle wasting uu ku dhaco, muscle-iska contraction badan ay sameyni karin, asaga dhan dabcan tissue-giisa iyo muruqihii iyo seedihii dhan ayna noqdaan kuwa hypertrophy ku dhacdo oo tissue uu baaba'o. Muruqaha sidoo kale, lafaha sidoo kale waxay noqonayaan in density-goodu, cufnaantooda ay baaba'aan. Dhammaan qofkaas marka calaamadahaas lagu arko, wuxuu ku jiraa still progression-ki ahaa in tertiary stage-ka ama stage-ka ugu dambeeyay oo sphere-ta inuu dabcan uu ku dhex jiro. Taasina waxaa keentay daryeel xumo, in qofku uusan marka hore iska daaweynin secondary stage-ka marka uu maraayo. Haddii secondary stage-ku uu kasoo gudbo, wuxuu u developed gareynaa latentina lagama yaabo qofku si fudud inuu u fahmo, danna wuxuu usii gudbaa tertiary. Tertiary waa clinical aad u dhib badan, waa dabcan qofka inuu kasoo kaco lagama yaabo. Waxaa u badan tahay qofka mar walba hadii jeer inuu u dhinto waxyeelada kasoo gaarta syphilis-ka. Waxaa haboon marka in wacyigelintan la gudbiyo qeybaha badan oo bulshadana ogaato waxyeelada iyo khataraha ay leedahay sphere-tada. Dabcana in qofka hadduu isku ogyahay calaamadahan, inuu dhakhtar uu la xiriiro, uu u sheego siyaabaha loo hayo. Haddii kale dabcan waxaa laga yaabaa inuu u naafuubo ama uu dhinto. Anigoo ah Dr. Maxamed Liban Maxamed, dhammaan asxaabta beejkayga ku xiran, waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin wasocodkii dhegeysiga aad dhegeysateen barnaamijyadka aan soo geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.